maamulka degmada Togwajaale ayaa hirgeliyay wado isku xiri doonta cisbitaalka guud ee degmada Togwajaale iyo sidoo oo kale Faras magaalaha. Warbixintani waxaa noo soo diray wariyahayaga Siciid Nuux Kibaar oo nooga soo warrama gobolkaasi. maamulka degmada Togwajaale ayaa maanta bilaabay dhisme laami ah oo isku xiri doonta cisbitaalka guud ee degmada Togwajaale iyo qaybaha kala duwan ee magaaladaasi Togwajaale. dhismaha jidkani waa iska kaashadeen dowladda hoose ee degmada Togwajaale, guddiga horumarinta ee magaalada Wajaale iyo guddiga ganacsatada ee degmada Wajaale ayaa waxaa bilowgii jidadkaasi goobjoog ka ahaa maamulka degmada Togwajaale iyo guddiga ganacsatada degmada Uqaasha iyo maamulka cisbitaalka weyn ee degmada Togwajaale. geesta kalena maamulka degmada Togwajaale ayaa ka hadlay xafiis ay leedahay maxkamadda iyo xeer ilaalinta gobol degmo ee degmada Togwajaale oo ay qalabeeyeen, sidoo kalena tuga magaalada Wajaale uga sameeyeen suuq cusub oo ay ganacsatadeeda ku iibiyaan. waxyaabaanu qabanay waxaa ka mid a waddadan aynu bilownay dhismaheedii ee dhakhtarkiiyo laamiga u dhaxaysa. waxaa kaloo aanu qabanay intaan joogay labada bilood xaruntii maxkamadaha oo aanu qalabeynay tuggii xagga nadaafadda marka la eego tuggii waxaanu ka samaynay oo aanu idin soo tusi doonaa hudheyd baanu dhignay hudheyd layaal ayaanu tuggii qashinka lagu rogayay xarumo uga samaynay si ay iyagu u ilaaliyaan nadaafaddii tugga. inaanu waddada isku xidhaysa laamida iyo dhakhtarka aanu bilowno oo runtii caqabad badan ay bulshada reer Togwajaale ka haysatay marka roobku da-aan ma way suurto gashay, ilaahayna waa loo suurto geliyey. dowladda hoose degmada Togwajaale iyo guddida horumarinta magaalada Togwajaale oo runtii ay ku jirta xataa guddida ganacsatadu 75% dowladda hoose magaalada Togwajaale ayaa bixinaysa wixii kharash ku baxaya inta hadhayna ka qayb qaadashada dadweynaha oo ay hormuud yihiin labada guddi ee magaalada Togwajaale ka jira ayaa runtii fulinaya. hawshiina waad aragtaana way socotaa. jibo imika waxaad ogtihiin in mashruucii biyogelinta degmada Togwajaale hadda la doonayo inaanu magaranaysa la bilaabo, annagu ka maamul ahaana inaanu wadooyinka xidhmay wada furno si sabalaygii ama qasabadihii magaalada loogu soo gudbiyo. waxaanu markaa u sheegaynaa shacbiga degan degmada Togwajaale inay wadooyinka iyaguna sii banneeyaan. ballarna waa 16 mitir, dhararna waa 692 mitir, ilaahay dartii ugu deedha beertaydii. aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan ka qayb qaadanno horumarka degmada iyo wixii waxqabada ee adeega bulshada ah ee loo baahan yahay degmadu u baahan tahay. annaga oo kaashanayna maamulka degmada oo fulinaya mar walba oo isagu soo dhigaya, annaguna awooddeeda aan ku darsanayno waa bil gudaheed. aad baan ugu faraxsannahay, uma jeedo inuu wax badan qabteen, laakiin waa nimo guddoomiye ugu horreeya bilaabay. waxaanu ka sugaynaa aan uga baahannahay inuu halkaa maanta una tusay uu ka bilaabay inuu ka sii wado magaalada iyo guddida. waxaanu diyaar u nahay mar walba qabadka dalka ka socda inaanu qaybteeda aanu ka qaadano. waad ogtihiino xukuumaddan maanta jirta sidii mursal waa uu ka warramayay ee uu hoggaanka ka yahay madaxweynaha maanta xukunka gacanta ku haya maxamed axmed maxamed maxamuud sidaayo waa xukuumaddii intii aynu jirnay ugu wax qabad badnay. maanta waxaa inoo farxada inaan magaranaysaan dhismihii jidka isku xidha dhakhtarka iyo magaranaysa laamida inaan bilownay oo aanay maanta dhagaxdhig ahayna hawshii oo socota oo caradii taallo oo cagafidii ku jiraan oo qoyadii ku jirto oo iskarigooyinka ay dhigayaan aad wada arkaysaan. kii degmada ah iyo ciddii ka qayb qaadatay hadday dowladda tahay iyo hadday tahay guddiyada aadka. waa Siciid Nuux Kibaar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, gobolka.